iminkii aad leeso ilin baa ku jirto ilmeynaysaa meel halkaasa ka dareemi kartid marka wax yar maaha jacaylka u qabto madaxweynihii hore Soomaali gabadhaan Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh la la qaaliga subax wanaagsan galab wanaagsan habeen wanaagsan wax kasta ku taa wanaagsan waxa ku rajaynayaa adigu faraxsan maalintaadana muqaalka daawo doonto si aan ula jaanqaado nolosha socoto subscribe sa soo kale muqaalka la garay dabcan maalmahan update-kiina aad buu wanaagsan yahay maxayelay afar muqaal aya maalintii in soo dhigaya oo waxyaabo maanta dhacay u baahantiin ah idinkan wixii aad soo codsataan Instagram iyo soo dirtaan durbadi waan ka soo hadlaa maxayelay idinka way wax aan aniga idin shaqeeyo okay muqaalka isaga maxaan ugu hay muqaalka isaga waa maanta maxaa taagan barnaamijkeena aha waxa ku soo qaadan doonaa laba muqaal oo la hadlayay maanta maadaama muqaalka ama barnaamijku uu yahay barnaamijka maxaa maanta la hadlayaa waxa saameen dhaliyay muqaal gabar Soomaaliyeed oo ayadoo la wareysanay u ilmeysay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida uu jeedo halkaan commentiga ayaa gabadhii loo daatay waxaana comment ka bixiyeen 4300 waxa daawatay 390000 gabadhan hadaba ay u ojisay Farmaajo ayaa siyaabo kala duwan loogu falceliyay muqaalkeeda kuwa ku taageeray oo dhahay wadani waay iyo waliba kuwa leh ee gabadhan way luusan tahay qof qaldan taageeraysa adiga markii hore dadka isku raayi maheen qof walbo ra'yi gooni ah ayuu aaminsan yahay sax marka ayda xataa inay Farmaajo u ilmeyso oo ay taageerto waa ra'yigeeda qofkii caayane oo dhaw maxay u taageeray waa ra'yigiisa okay bal muqaalka saameeyay dhalii gabadhan Soomaaliyeed inta daawo koor een sidoo kale to warbixinta kale aanu haayo Ilaahay ha naceeben tuugi ugu weynay ugu laburnaa ay kaamirooyin soo qabteen sawo waxday subhanallah salaad kasta aad ugaatid waxaad ku duceysataa Allah hay ceeben ninkaan u jeedaan waa tuug wili tuuga kale waa nin weyn oo cayilan mara waxa dhee waxa ku cayili maxaaraan ba subhanallah kaamirooyin ka soo qabteen isagoo waxday oo dukaan dhacay in la qabteed si loo garaacay caata laga dhigo waxaan ku bilaabi doonaa qodob koowaad oo ah gabadha uu ilmeeyay Farmaajo bay la daawado a few moments later sidee ayay ku bilaabatay taageeradaad u qabteen dadkeena Farmaajo su'aash ma kale weydiiyey tiisha soo qabsatay gabadha uu ilmeeyayna oo intay bilaawday sidee ayay ku bilaabatay taageeradaad u qabteen dadkeena Farmaajo walaa oo su'aal wanaagsan walaal waa baa hadlada gabadha hadalkii baa ku dhagay wareysiga waxyaabo kale laga wareysanay amku Farmaajo la soo dhac geliyo ilmeys madaxweynaha waxa kamid ah dadka aad u taageera saa ogtay madaxweynaha dadka dhan baa taageersan kaligay ma amugta laakiin ana madaxweynaha waxaan ku taageeray wax qabadkiisa iyo soo bulshada Soomaalida ugu jirmiyay iminkii aad leeso ilin baa ku jirto ilmeynaysaa meel halkaasa ka dareemi kartid marka wax yar maaha jacaylka u qabto madaxweynihii hore Soomaali gabadhaan weyna taageeri kartaa haa qof kasta qof buu taageeri karaa waxa dhacday marmar badan aniga isaga dirtay la ii xiray maran ay dhacday intaa kulamo ka qayb galay kulamada layga saaro la yiraahdo in maamulka Puntland baa ka soo jeeda layga yiraahday ii keen Farmaajo taageersan tahay ka bax kulanka marka waxyaalaha ku taageeray madaxweynaha waxa kamid madaxweynuhu deeciidamada uu dhisay gabadha waxay leedahay marar badan Farmaajo taa la ciilay Puntland ka soo jeeda marar badan baa dirtis la xiray leedahay maxaa u taageeraysa Farmaajo hawadii Soomaaliya uu soo celiyay dadka rajo geliyay waa ninkana barayna waxna diidi karno waxna qaadan karno waqti badan ilaa maanta la doortay aniga inaan horta taageero madaxweynaha ka u taageero noqdo waxay ahayd markii raisul wasaaraha berigaas aan dugsi dhex dhiganay maanta taageero isugu dhawaatana waxay ahayd maamulka Puntland ba hadal hadda ku isagu yiraahday ka soo horjeestay hadalkaas oo ahmada ee raisul wasaaro markaa isoo xiliga uu raisul wasaaraha ahaa inuu yiraahday dawladda Puntland waa sahayna laakiin shacabka ismaheen kadib markaa subax iskuulka imaada wax lagu wargeliyay in laga magaalo laga mutaharaadiyo raisul wasaaraha ani maanta waxa go'aansay muxuu yiraahdaa ku dhahay raisul wasaaraha hadalkaas uu yiraahdaa waa saxna ismaheena ayri anaga shacab aanaha isagana raisul wasaaraha anaga waa horta maanta si u dhaatay inaan taageero ilaa maalintii ilaa iyo hadda xilligaanu sadda madaxweyne xil u sahaynin anigu waa taageersanaa
Okay guys, gabadhan Soomaaliyeed markada hayigeeda ka dhibto maadaama muqaalkeeda uu maanta saameen dhaliyay oo saameen lahaani barnaamijkan uu yahay barnaamijka maxay taagan maanta. Ani gabadhan waxa uu la yaabo ma arko raayi bay leedahay hadii ay soo baxdo gabadh kale xashiq uu oynayso deetana ila mid ta qof kasta qof uu taageeri kara. Bar komantiga gabadhan dadku afliga deynaayo waxaad barataan waxa la leeyahay xornimada barta qof kasta u daaya qof uu taageeri karo. Ani maanta youtuber aan sax qof hadii oo iga soo horjeesto oo wadan oo maray afliga deeyo dee u jawaabi maayo wadadeeda baa iska maraya because in uu caayo waaraayigiisa qofka inuu taageerana waaraayigiisa. Okay, muuqaalka halkaas ka gudbeynaa waxaa daawad doonaa muuqaalka lood oo ah tuugi ugu burnaa oo kaamirooyinka qabteen isagoo waxday inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ilaahay na ceebeen muuqaalka waxaa duubeen kaamirooyinka loo yaqaan CC kaamirada subhanallah waxa uu xadayaa alaab iyo mobile ayaa la sheegay inuu xaday inkastoo mobile ku dinbaabi karo nooc uu yahay ma garanayo marka wuliga ku duceeyso Allah waxay fadeexeen hayna da'dan iyo sidoo u buuran yahay iyo tuugnima waxa arkaysaa mid bakoorad ah oo 25 kilo shaqeysanayo adigoo intaan wax u shaqeysanaysaa marka waa adiga joodari u eegay bal muqaalka la daawada sawjadan wax cabsi ah ma qabo waxa uu aad kaliya xoolaha dadka intaana wala agtee 200 oo kilo tee ma iska shaqeeyaan kuwa caatada ah oo 20 kilo ka badan ma shaqeeystaan. Illa hadda Janis raadinaya Janis oo meesha waxa yaala oo kaga qaato raadinaya mobile ma miiska saaran markanba iska fiirna markana iska fiirna laakiin kala meeshtan xoolo miyaase midba meeshta ay ninkaas ku fahmayna inuu waxaday qalaas waa uu qaatay marka mobile ku jiray charger ayuu qaatay nooc uu yahay safiic ugu ma jeedo laakiin ninkan wuxuu u qalin lahayd wax yar maane taleefanka uu raadinayay laga yaabo taleefan qaali inuu ahaa maxay il meeshu ka dhamaa waay sa samanta wuxuu raadinayay Janis tuugada soo batay maalmahan hadda ganacsada tahay iska jir dukaankaaga saddex qof ku wardiyay hota kaamirta qof inuu joogo miimaa because kaamirta waxa halba kala socod kartaa gabadhaanas iyadana barra igin ka dhibta ee farmaajo uu ilmeysay oo saameynta dhalisay iyadana sawir aragtaa waxay noobalana muuqaalka muuqaalka soo xidin leeyahay maalinta haydin wacnaato isliin wanaagsan